حكومة الصومالية ما أنت وحن جوجنا مرق علينا الدستور عن سميسان ولا قسوا شيء كيي إنك استولي رصد حد الدستور على صومري برسنتيشن كي صومالي هل دستور أي صويا على طي لأنه وحواي contradiction in terms وحل هذا military أيا دستور سمي دادان حرهين دادان حرهين دستور ما سميستان دادكو حرم أهين sovereignty of the people أيا مهمة دادكو إني sovereign يهين ومدح بنايين مهمة دادكو أديسا مدح بنايين زون حرهين دستور أي سميستان ملا ديكرو وعلى نفس دي dadku maanta marka Soomaalidu waa xor stage ka ugu dambeeyay marxaladda ugu dambeysana waa afti dadweyne marka ay marto baarlamaanka Soomaaliya marka uu maro waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno jawi xoojinaya gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ku cabiraan tala dhiri galiyo awood loo yeero oo ay ku cabiraan codkooda ku cabiraan ka go'naanshahaasu ma ahan keliya muuqaal naga ma ahane si active ah ayaan uga qayb qaadanaynaa haddii dastuur la sameeyo oo aysan gabdhuhu ka qayb qaadanin dastuurkaasu weli waa qabyo dastuur qabyo haddaan haynaa mid qabyo haddaan haynaa marka waxaan aaminsanahay haddii aysan gabdhuhu ka qayb qaadanin دستور كيني ولا واقبيو marka waxaan rabnaa oo aan daneynayna inaad ka qayb qaadataan fursadiina inaan abuurno awoodiina abuurno jawiga inaad idin abuurno oo aad uga qayb qaadataan matalayaashiini oo idin matalayay baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya waa kana gudigii درافتنگ سمعين آئي و ديارين آئي فرحية مومنة نقل جوكتا وحواي انتاس انات فرصدو هشان انات كقيب قادتان مر ابنو دستور كانو دستور كسياسيين دكلينو وهادو عربنا دستور كومد الصوماليات انو وهادو محاول ليا سياسيين ته dastuur siyaasiyiin kaliya ka shaqeyso oo ayaga kaliya ku howlan yihiin wuxuu noqonayaa dastuur siyaasi ka qayb qaadashadiinu marka waa muhiim maanta mustaqbalkiini ayaa la tolayaa daawadayaal kama ahaan kartaan dastuurkiyani la samaynaya maanta constitutional making process ka aan ku jirno marti kama ahaan kartaan marka inaadan cidna u xil saaranina inaad ka qayb qaadataan inaad cidna u xilsa oo si mug leh oo macno leh oo muuqaal leh aad uga qayb qaadataan maxaa ula jeedaa waxaa ula jeedaa horta kow marka ugu horeysa su-aal waaye dastuurku ma xiisaynaysaan gabdho ma xiisaynayaan dan ma ka leeyihiin dastuurkan markaad xiisaynaysid waxaa waaye sababtu mustaqbalkaaga ayaa la falkinayaa inaad absenti ahaatid inaad absenti ka ahaatid waxaa waaye waxaa kugu dhacay jabki meeshii ugu horreysay waaye meeshii ugu horreysay ku jabtay waaye marka gabdhaha waa idinku dhiirigelinaa si aan weliba wiilasha iyo ragga loogu dhiirigelinayna baan idinkugu dhiirigelinaa adiga inaad ka qayb qaataan sababtu waxaa waaye
sababtu waxa waaye mar walba horta dastuur waa xuquuq oo heshiis bulshadu ay ta qoratay qof walba xuquuq xaqiisi lagu qoray waaye halkaan oo leeyahay waa kaasa halkaas ugu qoran yahay xuquuq sharciyeed waaye legal rights wax la yidhaahdo xuquuq sharciyeed qaanuun yahanana waa joogaan aan malaynaa xuquuq sharciyeed waaye oo macnaheedu waa maxay maqnaanshaha xuquuqdaasu maqan tahay waa dembi inay maqnaato xuquuqdaasu maadaama hadday legal rights noqoto ama haddii la waayo gabdho waxaan rabaa si gaar ah anigoo aabba u ah gabdho u ah oo ila dhasheen oo ay dhaleen ee waxaan rabaa in xuquuqda aada raadisaan oo gabdhaha soomaaliya raadinayaan meesha ugu horreysa oo laga raadiyaa waa dastuur taas inaan ogaano xuquuqda la raadiyo meesha ugu horreysa oo laga raadiyaa waa dastuur